koobka kubadda cagta ee adduunka waa tartan caalami ah oo ay ka soo qayb galaan ciyaaryahanada ragga ay ka soo kala jeeda wadamada xubnaha ka ah xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee loo soo gaabiyo FIFA. Tartankan ayaa markii ugu horreysay waxaa la qabtay sanadii 1930-kii, waxaanase koobkan la qaban sanadihii 1942 iyo 1946 marka uu loo qaban waayay dagaalkii labaad ee adduunka oo socday awadeed. Haatan koobka loo tartamaya waxaa haysata kooxda Spain oo ku guuleysatay tartankii u dambeeyay ee 2010-kii ee lagu qabtay waddanka Koonfur Afrika. Tartankan ayaa waxaa ka qayb qaatay ilaa 32 koox oo ay ku jirto kooxda marti gelinaysa waxaana socda muddo bil ah, waxaana loogu yeeraa ciyaaraha kama dambeysta ee koobka adduunka. 19 tartan ee la qabtayna waxaa ku guuleystay koobka adduunka ilaa 8 kooxood. Brazil ayaa ugu badan oo ku guuleysatay 5 jeer, waana kooxda kaliya ee ka qayb qaadatay dhammaan 19-kaasi tartan. Kalinta labaad waxaa ku jirta kooxda waddanka Talyaaniga, waxay haysataa ilaa 4 koob, halka kooxda waddanka West Germany ay ku guuleysatay ilaa 3 koob. Argentina iyo Uruguay ayaa min 2 koob ku guuleystay, halka wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Spain ay min 1 ku guuleysteen. 6 dal oo kamid ah 8 dal ay ku guuleystay koobka adduunka ayaa tartankan waxay ku guuleysteen maray marti galiyeen ciyaaraha. Labada ciyaaryahan ee wadaaga rikoorka inay dheeleen ciyaarihii ugu badnaa ee dunida waa ciyaaryahanka Antonio Cabachel oo u dhashay waddanka Mexico, ciyaaryahanka kalena waa ciyaaryahanka u dhashay waddanka Jarmalka ee Lothar Matthias. Labada ciyaaryahanba waxa ay ka qayb qaateen ilaa 5 tartan. Matthias ayaa guud ahaan waxa uu yahay ciyaaryahankii dheelay ciyaarihii ugu badnaa ee dunida isagoo dheelay ilaa 25 ciyaar. Dhanka gool dhalinta koobka adduunkana waxaa haysta ciyaaryahanka u dhashay waddanka Brazil ee Ronaldo, waxa uu dhaliyay ilaa 15 gool, waxa uu dheelay intii u dhaxaysay 1998 iyo 2006. Labada ciyaaryahan ee kusoo xigtana waxay u dhasheen waddanka Jarmalka waa ciyaaryahanka Miroslav Klose iyo ciyaaryahanka kale Gerard Muller. Ciyaaryahanka caanka ee u dhashay waddanka Brazil Mario Zagallo iyo ciyaaryahanka u dhashay waddanka Jarmalka ee Franz Beckenbauer ayaa ah labada ciyaaryahan oo kaliya ay ku guuleystay koobka adduunka iyagoo ciyaartoya misana tababaraha. Tababaraha kaliya ee laba jeer ku guuleystay koobka adduunka waa tababaraha u dhashay waddanka Talyaaniga ee lagu magacaabo Vittorio Bozzo, waxa uuna qaaday koobka adduunka sanadihii 1934 iyo 1938. Guud ahaan tababarayaasha ku guuleystay koobka adduunka waxay u dhasheen wadamada ay koobka u qaadeen. Xulka qaranka waddanka Jarmalka ayaa dheelay ciyaarihii ugu badnaa ee kubadda cagta adduunka oo waxa ay dheeleen ilaa 99 ciyaar, halka kooxda Brazilna ay dhalisay goolashii ugu badnaa ee koobka adduunka iyadoo dhalisay 210 gool. Koobka kubadda cagta adduunka waa midka loogu daawasho badan yahay dunida markay timaado dhacdooyinka ciyaaraha, waxaana la qiyaasay in ka badan 700 oo milyan oo qof ay daawadeen ciyaartii kama dambeysa ahayd ee koobka adduunka ee lagu qabtay waddanka Jarmalka sanadii 2006. Labada tartan ee xiga ee soo socda ayaa waxaa lagu qaban doonaa koobka adduunka wadamada Ruushka 2018, halka waddanka Qatarna loo ballansan yahay inuu tartankan martigeliyo sanadda 2022.